حفلة بلارن أو لغو سودويني يي مدحوينها بنادر استيد أيا وحا لغو قبتي مغالة بوروس دالكا سويدن حفلة دان بلارن وحا كسو قيب غلي بلشدا قيب هيدا كلدوغن اي كنول مغالة بوروس يو نواحي جيدا وغورنتي حفلة داني أيا وحا كسو دوي داتكي هالكاسي كسو قيب غلي يدو مد مدنا أي أسو دويين انجنير أبا أبو حاج زوفي مدحوينها بنادر استيد أو هالكاسي سيد ديران لوغو سو دويي وحان مغالة دا أنا قوها الله مغالة بروس أن كسو دويين أيا مدحوينها بنادر استيد موضاني أبا أبو حاغذي شرفويني نوتها مغالة دا أن كسو دويين waxaan leenahay ku soo dhawoow mudane madaxweyne ahna madaxweynaha banaadir state engineer abba aawu suufi xaaji cafaan waxay noo tahay maanta in oo soo dhaweyno walaalkeen madaxweyneena banaadir state engineer abaaw xaaji suufi anoo ku hadlay magaca wax garadka ama dhallinyarada ama odayaasha digri brosley ku nool degmadan boros farxaday noo tahay in abaaw soo dhaweyno ka qaadano talooyinka iyo fikradaha uu wato annagana wixii aan ku biirin karna aan ku biirino tan kale reer banaadir waxaan u sheegayaa dadka ku hadlo ama ku abtirsada banaadiri inaad aheedeen dadkii soomaaliya ayagoo dhar la-aaneh dhar u geliyey inaad aheedeen dadkii soomaali aan gaarin xadaarad ama ilbaxnimo gaarsiisan indian oceanka in laga gudbo ganacsi laga raadsado india malaysia singapore adan dadkii gaarsiiyey inay soomaali ay businesskaas ku xiraan idinkoo maxaladii siyaasadeed soomaaliya aad ka qayb qaadateen sida xisbigii weynaa s y l iyo heka d m s iyo aasaasihii weynaa great xisbigii weynaa ee great g s l somali league xaaji maxamed xuseen raximallahu baxnimadaas aa gaarteen in soomaali maanta idin dhahdo waxaad tihiin bonti five waxaad diiday waxgaradkii iyo dadkii muthaqafiinta ahaa ee reer banaadirig ahaa oo uu ka mid yahay injineer abaaw waxaad gaarteen marxaladii oo yaa ka sareyseen marka waxaan inleeyahay banaadir state waxaa tihiin dad qiimo leh dadkii ilbaxnimada soomaali keenay hadduun digil mareflena garabkingana waana siintaageedan aan ochif sagaali eh iyo wal aan ka hadalo qoomintiiday waana abaaw idan ka faraxsan inuu talooyin ku qaadana hakadaba magaalada boros abaaw calaamad u ah gudoomiyaha jaaliyadda soomaalida ee boros inuu fadhiyo kasoona qaybgalay soo dhaweynta madaxweynaha banaadir state engineer abaaw suufi xaaji cafaan marka injineerka waxaa looga fadhiyaa inuu noqdo ninka bridgeka isku xiri lahaa soomaalidii kala carartay dhabarka isu jeediday ilbaxnimadii xadaaradii lagu raadiyo aan ahayn qoriga caaradiisii qalin iyo cilmi aqoon iftiin in lagu raadiyo u baahnaa safarka madaxweynaha banaadir state ayaan ku koobnaan doonin booqashada uu ku yimid magaalada boros waxa uuna doonayaa in uu la kulmo jaaliidaha reer banaadir ee ku nool guud ahaan dalkan sweden ugu dambeyntii madaxweynaha banaadir state injineer abba aawu xaaji suufi ayaa waxa uu tibaaxay in dulmi laga galay haddana loo baahan yahay in laga tilaabsado loona dhaqaaqo dhanka nabadda xafladan quruxda leh oo waxaan la iloobi karin runtii inay iskugu imaadaan odayaal dhallinyaro haweenkeena lakin intaas kusoo dhawaan la kulan mashaaqiinta hadday fadhiyaan albeytka hadduu fadhiyo soomaali weyn oo dhan ay fadhido marka banaadir hadde waxa waaye cid wax u haysata ma laha annagu laftirkii waxaan caddaynaynaa wixii nalaga galay caawa waa cafin mustafa maxamed haaruun tv-ga caalamiga ah royal tv magaalada boros dalka sweden